subaxnimo wanaagsan wanaagsan dhegeystayaal ku soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta hiiraan weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeenna waxaa ka mid ah: doorashada madaxtinimada ee maamul goboleedka Puntland oo maanta ka dhacaysa magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal iyo musharaxiinta oo gaaraya hoolka ay markaasi ka dhacayso doorashada; maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida oo xukunno kala duwan ku riday shabakad ka tirsan kooxda Al-Shabaab; safiirka dowladda Itoobiya oo fadhiya magaalada Muqdisho isaga baxay gudaha waddanka Soomaaliya; dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan warkeenna subaxnimo. Madaxweynaha waddanka Mareykanka oo mar kale booqday Bariga Dhexe xilli ay sii kordhayso khatarta ka taagan Mareynka Gaza. soo gudbinta warkan waxaa idiin suurageliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba. mar kale subaxnimo wanaagsan ayaan hawada idiin ka leenahay. warka oo kooban ayaad dhegaysateen waa subaxnimo Isniina. taariikhda waxay ku beegantahay 8-da bisha 1 ee Januari ee sanadka 2024. haddii aynu ku bilowno, safiirka dowladda Itoobiya oo fadhiya magaalada Muqdisho Danjire Mukhtaar Maxamed Waare ayaa shalay isaga baxay magaalada Muqdisho kuna laabtay dalkiisa sida ay ila wareejyo kala duwan ay warbaahintu xaqiijiyeen. weli ma cadda haddii safiirka ay ceyrisay dowladda federaalka Soomaaliya iyo haddii ay u yeertay dowladdiisa Soomaaliya Itoobiya. ayaana sidoo kale labada dal wax warra kama aynan soo saarin bixitaanka safiirka. bixitaanka safiirka ayaana sidoo kale yimid 5 maalmood kadib markii Soomaaliya ay u yeertay safiirkeeda Itoobiya, iyadoona ka cariisan heshiiska Itoobiya ay la gashay Somaliland oo sida la sheegay lagu siiyey qeybo ka mid ah badda Soomaaliya. dhul badeedkaasi oo dhan 20 kilomitir ayayna Somaliland waxay sheegtay in ay ku bedelatay in Itoobiya ay siiso aqoonsi hase yeesheen. Itoobiya weli ma aynan xaqiijin in ay aqoonsan doonto Somaliland, balse waxay sheegtay in marka ay hesho badda kadib ay darsi doonto sida ay mowqif uga qaadan lahayd arrintani. xaqiijin la'aanta Itoobiya ayaana abuurtay shaki badan oo ka yimid qaar ka mid ah dadka reer Somaliland oo markii hore taageersanaa heshiiska, kuwaas oo hadda bilaabay in ay su'aalo ka keenaan tallaabada uu qaaday Muuse. dhowaan ayay ahayd markii caro xoogan ay ka dhalatay kulanka ay dowladda Soomaaliya ay la yeelatay xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, kaasi oo kasoo muuqday Danjire Mukhtaar Maxamed Waare oo ah safiirka dowladda Itoobiya. shirkan oo wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay isugu yeertay danjirayaasha beesha caalamka ayaa waxa ay markaasi ugu warbixisay xaaladda go'aanka Soomaaliya ee ku wajahan xadgudubka Itoobiya ee madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. arrinta la yaab kale ayaana sidoo kale ahayd in shirkani looga hadlayay xadgudubka Itoobiya uu fadhiyey safiirkeeda, taasi oo dad badan ay ka falceliyeen. waxaana ay sidoo kale markaasi dadka qaarkood ee dowladda federaalka Soomaaliya ay horey ugu dalbanayeen in safiirka laga saaro gudaha waddanka. markana haddii aynu eegno, wasiirka difaaca ee maamulka Soomaaliland ayaa iscasilay isagoona sidoo kale kasoo horjeesay heshiiskii safgaradka oo ay wada gaareen maamulka Soomaaliland iyo dowladda Itoobiya. cabdimajiid aweys isxaaq ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. cabdiqani maxamuud aateeye oo ahaa wasiirka gaashaaniga Soomaaliland ayaa iska casilay xilka xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ee waqtigeedu dhammaaday, sida uu ku sheegay wareysi uu siiyey mid ka mid ah TV-yada ka howlgala magaalada Hargeysa. wasiir aateeye ayaa iscasiraadiisa uu sababeeyey in uu kasoo horjeedo heshiiska Soomaalida ka carootay ee Muuse Biixi Cabdi oo badda ku siiyey Itoobiya ka oo 1-dii bishan magaalada Addis Ababa ku dhex maray Abiy Axmed iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi. wasiir cabdiqani caateeye oo kasoo jeeda Saylac waxa uu sheegay in ummadda Soomaaliyeed ee diiday damaca Muuse Biixi iyo Itoobiya uu ku qalbi yahay, isagoona wacad ku maray in marnaba aysan Itoobiya imaan doonin dhulka Soomaaliya. cabdiqani caateeye waxa uu xusay in Itoobiya uu ku maqan yahay dhul hore oo Soomaalida ay ka dhacday, haddana oo ku jira damac kale oo dhul Soomaaliyeed ay ku dhacayaan. waxa uu sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu kala dooday arrintani isla markaana ay isku fahmi waayeen oo ay ku soo kala tageen. waxa uu intaa ku daray in Muuse Biixi uu qabyaaladeeyey arrinkaasi.
بنابهاية كدن آدم مع إيتوبيا إيه مدهوينها وقت يسو نماضي إيمان ملك السومالي لان موسى بيحي عبدي أيانا كدن عاي مغالو يوا وينو السومالي لان كويا لاو أي بورا ما أغوه ريسو يودونا شعب كايكو قيلين يين بدين إيما حن أدبو ماسيني هيا عبد مجيد معلن نوزو ففاهين تا وركاسي سو جيدني مركان نهد دي إنو إيغنو محكمة سراء عيدما دا قلب كي سيدا ايا حكونو كالدوان وحا اي كوري داي شبكات كترسان كوح دا لشبا عبكو واسو دلال قرشيسان يغرح يكفولي يمغالا دا مقدشو عبدولي حسين توكل ايا فافاين توركاسي سو جيدن ايا محكمة سراء عيدما دا ايا مركلا حكونو كالدوان كسو سارتي كوح لو هايستو شباب نما وحا اينا كوودا شغيين دلال قرشيسان ايا دعدوين كالو اربوشيادا وكاد عاي مغالا دا عاسم دا مقدشو isku day ay ka sameeyeen 17kii September sanadkii 2022kii jidmar reexaan hol wadaag ayay ku fashilmeen waxana markaas saalanaatay ciidamada aan muuqanin nabasugadu in ay ku soo simaan gacmaha sharciiga xilligaas oo gacantay ku soo dhigeen kooxdan ayaa ka koobnaa koox joogta culus ah oo isticmaali jirtay RPG F1 AK-47 waxa ayna sidoo kale ay lahaayeen madax maaliyadeed madax caafimaad bajaaj iyo gaari raaxo isticmaali jireen qaarkoodu gacmaha dhig ku leh kuwa kalena ay ku jiraan markaas guriyo qarsoon oo ay kooxdu ku leh magaalada Muqdisho sida gubta Xaawe Cabdi Oodweyne Alxayaad Ceelasha Ciise Cabdi iyo sidoo kale to Cali Turcaaye ayay ciidamada amnigu ay gacanta ku soo dhigeen Baaris dheer kadib xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada ayaa codsaday qaadista kiiskan fadhiyo kala duwan kadib maxkamadda darajada koowaad ayaa markaas xukun kala duwan ka soo saartay kiisaskan 17 December sanadkii 2022kii iyo 10 bisha July ee sanadkii 2023kii xafiiska xeer ilaalinta iyo helada marxuum maxamed xaashi faarax ayaa codsaday raacfaan iyo markaas in la mideeyo kiisaska maadaama ay maxkamadda darajada koowaad laba mar ay u fariisatay maxkamadda sare ee ciidamada ayaa aqbashay dalabkii raacfaanka ay soo qaateen xafiiska xeer ilaalinta 24kii December sanadkii tagay maxkamadda sare oo waqti ku filan markaas siisay dhinacyada dacwada ayaa ugu dambeyn maanta markaas xukun ka soo saartay kiisaskan iyo sidoo kale to eedeysanayaashan la haysta Cabdi Nasir Cismaan Nuunu Maama iyo Maxamed Daahir Abuukar Ismaaciil oo ahaa markaas horjoogaha kooxdan ayaa isna laamaha amniga u soo gacan galay February 8-deedii 2023kii ayay maxkamadda sare ee ciidamada ku xukuntay xukun dila oo markaas qisaasta marxuum Allahu naxariistay Maxamed Xaashi Faarax oo ku geeriyooday weerar arbushaada oo markaas uu ku sameeyay macaani gaari taraafika oo jiiday bajaaj shil ku gashay Ceelasha September 7-deedii sanadkii 2022kii balse dhaawacaasi uu u geeriyooday 20kii October sanadkii 2023kii saddex Xasan Cali Xuseen Ibrahim ayaa isna lagu xukumay xukun dil ah oo markaas qisaasta Allahu naxariistay marxuum Cabdiraxmaan Cabduqaadir Cabdi Axmed oo ka tirsan militariga Soomaaliya 18kii June sanadkii 2023kii waxana xukunsanaha markaas dhaawac dabarka ah ka soo gaaray xabada isaga caabin ah oo ku riday markaas marxuumka ka hor inta uusan geeriyoon afar Cabdu Axmed Cali Suu ayaa isna lagu xukumay 4 sano oo xabsi ciidana shan Cabdiweli Sheikh Mukhtar Maxamuud ayaa isagana lagu xukumay 8 sano oo xabsi ciidana waxayna ahaayeen madaxa gaadiidka kooxda iyo kan caafimaadka lix Ibrahim Cabdullaahi Maxamed Xuseen oo lacag badan oo markaas 3,000 martay lix Ibrahim Cabdullaahi Maxamed Xuseen oo lacag ka badan 3,000 ay dhex martay oo ku dabiibayay xukun sanaha labaad ayaa lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidana todoba Cabdullaahi Sheikh Maxamed Hilowlu waa furahayaha guryaha qarsoon ee kooxda iyo martigeliyaha markaasii xubnaha shabaabka ka soo dhaawacmay ee sidoo kale markaasii lagu dabiibo ayaa markaasii waxa lagu xukumay 3 sano oo xabsi ciidana deed Saynab Ibrahim Aadan Xuseen ayaa laamaha amniga u soo gacan gashay January 13kii sanadkan 2023ka waxayna ahayd markaasii keedhayaha hubka ee kooxda waxayna maxkamadda sare ku xukuntay 8 sano oo xabsi ciidana sidoo warbaahinta u sheegay General Liban Cali Yaro gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Adbu Maasan yahay Cabdiwali Xuseen Tawakkal oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay markana haddii aynu eegno dhinaca iyo magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal waxaa ka soconaysa qabanqaabadii ugu dambeeyay ee doorashada madaxtinimada ee maamul goboleedka Puntland kuwaas oo ay ku tartamayaan musharrixiin kala duwan howlka doorashada ee ka socota ayaana sidoo kale waxaa gaaraya qaar ka mid ah musharaxiinta iyo sidoo kale dadka kale ee cazuumaadda loo sameeyey
مركزي أن كقريب قل يدور الشرع وحنا سيدوك الهول قد ياركوا قلها وكيل لدى عصب يا مامو القبلة يتكبلان ما أنت يان سيدوك لو حاي دورنا يان مدحينا عصب شنت سنة يساس وعته قامين دورا مامو القبلة يتكبلان وحيابها كسو كردنا وركين يبرام جدين الدنبايا كودقي سندون تان مركن هدي أين إجنو مدحينها الجمهورية الفدرال كصومالي حسن شيخ محمود وقطب حالي كور جيدين يي عش شرف وسمي يحل بعنا دلبة الجلاء برلمان كصومالي يا مركل وحاء وكالي هشيس كصفقرت كهواي ودجارين صومالي لان يدولة إثيوبيا عبد ماجد عبد الرحمن أذن يا فافين توركاس سو جيدين يو مدحينها الجمهورية الفدرال كصومالي دكتور حسن شيخ محمود يا عش شرف كم موسي حلب أن هذا لبضة أقل برلمان كذلك أي كوبوغا يدور كتاريخي لكله أي كقاتن إلى لين تيمد نمضة يا مدح بناني ذكر نمضة ذلك الصومالية مدحوينها أي حلب أن هذا وربحين كجس أي حالة جودة ذلك دقالك كذا إن كان الشباب يقرشها الدولة كهرتج حد جذب كدولة إثيوبيا هي مدح بناني ذلك أي الدفاع ذلك الصومالية جريتانك يا قبك قفك الصومالي آه مالك استو عالمك كجنول ياي أي المسدوري معها دتك الصومالية الدجان كلا تلمامي كنول أما وقوي الصومالية كنول أما كافرت الصومالية كنول معها قفك الصومالي آه يوروبي أمريكا من الصوت كنول ستوكهولم كنول محنكور هذا باريس كنول إمارة دبي كنول إسطنبول كنول نيروبي كنول جيجيجا كنول محنكور هذا مال والبؤس شخص الصومالي كنول جوغا أي المقصود دولي وانا كجوابين ما انت ماشي اي جوغ تددك الصومالي دا مالك جوغان واك جوابين هديو آذن يبال جوغي يهديو برع جوغي يهديو بور ما جوغي يهدي مالك روك الصومالي يكمي دا اما ددك الصومالي دا مالا يكنول يكمي دا او جوغي وك جوابين عدكو ذا يا موقالكو ذا ايقون قرصونين اي بنانك اللي يمادين سوحنك يا قيلة ذا بورا ما كبحيس ارقيسة كبحيس ارلوك هيا كبحيس اي وعي كتر جميسة عنصرك صوماليا شخصك صوماليا مالكستو كنو ليا عاوة درين كيس اي ماشو جوغي كتر جميسة حان امانا يا ونبوغادين يا ويلشا يا كبناع دلن يارا ذا اي قاركود حبادا لغوري ذا يو اي قاركود لكال اري يو ee qaar kood xil xiran caawa halka aan taaganahay ee fadhinay aan ka hadlayna qaar kood ay xiran yihiin xurriyada laga qaaday waxa ay u taagnaayeen oo intaas ay u muteesteen waa dhulka Soomaaliya mitir kamida in aanan muxuu ahay aanu bixin madaxweynaha kasna waxa uu ahaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markana dibadda hadii aan eegno xogayaa arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa ku sugan dalka Jordan waxana isaga uu markaas uu la kulmay boqorka wadanka Jordan boqor Cabdullaahi iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Yemen Blinken ayaa sidoo kale waxa uu booqday bakhaarka markaas ee barnaamijka cunada adduunka oo ay markaas ku sugan yihiin gowarida gargaarka ee qasa ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay muhiim ay u tahay in aan qasa la gaarsiyo gargaar kale maadaama dhibaatadu iyo sidoo kale xaaladda ka jirto ay ka sii dareyso warkii subaxnimo oo aad kala socoteen hiraan weyn waan nagaynta wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka iyo dibadda ka dhageysay idaacadda hiraan weyn haddii ay ku dhaafaan waxa aad dib kaga daarac kartaa iyaga oo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah www.hiranweyn.com ama hiranweyn.net radio hiranweyn wa idaacadda idaacadaha iyo isha wararka dadka kulul daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib uga dhageysan karaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com
شركه سومنات waxay mar walba u taagantaa inay daboosho baahidaada internet waxa shirkada ka heleysa internet qiimo jaban la isku halayn karo hadana xawaarihiisu sareeyo xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idin haysa sumnad waxa kamid ah qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinle ah 15 maalmood iyo 30 maalin ku shubo $1 oo hel 1GB 350MB oo maalinle ah ku shubo $1 oo hel 2GB oo 15 maalin ah ku shubo $3 oo hel 8GB oo 15 maalin ah ku shubo $5 oo hel 13GB oo 30 maalin ah ku shubo $10 oo hel 30GB oo 30 maalin ah si aad ugu shubato xirmooyinka qanciye garaac xidig 820 xidig lambarka xidig lacagta afargees xirmooyinka maqsuud oo ah xirmooyin aan ka dhicin oo aad ku shuban karto maalmaha qamista jimcaha iyo isniinta ku shubo 20 senti oo hel 400MB oo aan ka dhicin ku shubo $1 oo hel 900MB oo aan ka dhicin ku shubo $1 oo hel 2GB oo aan ka dhicin si aad ugu shubato xirmooyinka maqsuud garaac xidig 800 xidig lambarka xidig lacagta kadib afargees xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega jeeb si aad adeegan u furato garaac xidig 810 afargees kadib gali bing cusub somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub haddaba shirkadda somnet xafiiskeeda magaalada beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada beledweyne wadada buundaweyn sidoo kale shirkadda somnet xarunteeda labaad ee magaalada beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda howlwadaag agagaarka suuqa tooroboro wixii faahfaahin oo intaa dheer fadlan kala xiriir eber 6865 ama eber 6855 ama eber 6895 haddaba bulsho ay balanteena waa inaan hore wada gaarnaa shirkadda somnet xafiiskeeda magaalada beledweyne Victor Mutista Private Hospital mahado waa adiga lagu moodo madloon ee maxaa ka reebay facaya asaga waa kuwa wada muftaaxaye maxamuud oo muulahay xaqiisa ma sheegin haduu ma had caafimaad helayo balse waxaa lagala qoostay tacaad ee waxaa iga walwal badan wiil yar ayaan dhalay goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee ugu hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh yaa maxamuud murug warkeeda daa adiga waad caafimaad xaaskaada way caafimaadii caruurta way caafimaadii dadkuna way wada caafimaadeen dantaada ma adiga ayaaba yaqaan maxaa ku waayay doctor majeste oo maxamuudo ma doctor majeste ayaa ka howlgalaya magaalada beledweyne haa ma hadow waa doctor majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay dagto soomaalida waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca caruurta iyo weliba dadka waaweyn doctor majeste private hospital oo hospital casri ah wuxuu idin qabanayaa daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka daaweynta cudurrada ku dhaca caruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caada wararka caada la'aanta dilanka ilmaha dhiig furanka waxaana doctor majeste private hospital kugu diyaar ah mishiinada casriga ah sida elisa machine iyo computer lagu ogaado wadna xanuunka kaliya xanuunka beer xanuunka hormoonada ragga iyo dumarka dhalmo la'aanta burooyinka ka soo baxa jirka waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgalaya doctor majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan sidoo kale doctor majeste private hospital waa isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaan jiif iyo bukaan socod ah waxa uuna leeyahay qayb emergency ah waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24 saac aan ku timaadno isbitaalku waxa uu ku yaalaa xafada hawsaaka laanta bulxaable inta u dhaxaysa qandalka iyo weliba masjidka xafada bulxaable faahfaahintaas dheer kala xiriir telefoonada kala ah eber 6865 haddaba bulsho balanteena waa inaga hore wada gaarna Victor Majeste Private Hospital isbita
isbitaalka takhasusiga ee Hilaal wadigan hunduro kaliya hoos eegay maxaa ku helo jiro halkan ku fariisiyay dhaqtar aan helay iyo isbitaal baan haweystay wali samaan helin midan ku hagaago ka helo u riyaaqay ilaan hodanay kunna waa dambaysa oo halka la maraayo heerka maanta la joogo ilaan war uma haysid sorry halka aad u dalleedahay hadalkaaga cadeey isbitaalka Hilaal waa hormud caafimaad oo hubaal waa la isku raacay haye cudurkii ku haleela ku hayo la dhibtootay Hilaal baa u diyaara gartay dhaqtar heer sarreysa halka lagu hayaa hadiiba fahmaysa Hilaal waa kuugu diyaar hadal wanaagsan dhe waa Hilaal kaad maqashay hore aad u taqiino dib u habeyn lagu sameeyay haye dhe habka uu shaqeeyo qalabkiisa hagaagsan baan hodanay laba gaarin isbitaalka takhasusiga ee Hilaal waa isbitaal aad u wanaagsan waxaadna ka helaysaa adeeg caafimaad oo dhameystiran iyadoo lagu soo kordhiyay dhaqaatiir takhasusi ah iyo qalab caafimaad Hilaal waxa kuugu diyaarsan dhaqtarka qalliinka guud iyo qalliimada casriga ee laserka ku qabanaya qalliimada qabsinka xameetida eernada baabasiirka iyo burooyinka qalliinka beeryaraha qalliinka qanjirka ragga kaadida ku xiranto iyo qalliimo kale oo fara badan dhaqtarka cudurrada guud iyo uur ku jirta dhaqtarka haweenka iyo la tacaalida dhalmo la'aanta Allah bixiye daweynta infection-ka caada wareerka dilanka xanuunada hooyada uur kale burooyinka minka qalliinka hooyada uur kale xilliga dhalmadu adkaato dhaqtarka caruurta dhaqtarka kombiyuutarka iyo dhaqtarka suuxdinta isbitaalku qalabkiisu waa wada digital iyo kombiyuutar casri ah oo ah nooca ugu dambeeya ee maanta dunida horumartay caafimaadka u adeegsato waxaana ka mid ah kombiyuutarada aad ka helaysid kombiyuutarka uur ku jirta ee ultrasound sida beerka kelyaha xameetida kaadi haysta kombiyuutarka hooyada uur kale kombiyuutarka dhunta xaniiniyaha naasaha xididada dhiigga qaada lugaha gacmaha iyo jilbaha iyo wixii lamid ah kombiyuutarka wadnaha raaji casri oo digital x-ray ah oo maleeyna intii biyaha lagu dhaqay dib loo qalajinay waxa sidoo kale aad ka helaysaa shaybaar dhameystiran oo digital ah isbitaalku wuxuu leeyahay qayb bukaan jiif qayb bukaan socod eegto qaybta dhalmada oo 24 saac ah qaybta gargaarka degdeg ah oo 24 saac ah sidoo kale isbitaalku waxa uu ku diyaariyay ambulance 24 saac diyaar ku ah oo aad ka wici karto eber 6 4 17 10 eber 4 ogsoono maalinta qamista isbitaalka visitadiisu waa lacag la'aan iyadoo qiimo dhimisna lagu sameeyay kombiyuutarka iyo shaybaarka isbitaalku waxa uu ku yaalaa xaafadda Nuur Xawaad agagaarka saraha mataanaha ama wixii farantaas dheer waxaad kala xiriirtaa eber 6 4 17 10 eber 4 ama eber 6 4 17 10 eber 1 ama 6 4 17 10 eber 2 ama eber 6 4 17 10 eber 3 ururka caafimaadka caafimaadka caruuriyo erole dadku u wada cawdaane midnaan caynaynayne oo caradeena halaysiyo Muqdisho Specialist Hospital Isbitaalka caalamiga ah ee Muqdisho Specialist Hospital Saableedii feeriye garabka salka hoose iyo hadii si dukaan jabtay la fiisay maqayeen diba loo salaynayaa sintana way ku bedeli qalliin sahloon ku dibin laysara oo saacada ayay ku sameeyaan Muqdisho Specialist Hospital ee ugu seegin hore u gaar hadii sabiga dhishiyo sawjidu ka xanuunsan tahay si kastoo loo hayaa sidii loo dabiibi la dhaqaatiir loo sunto takhasus ku sameeyba Muqdisho saacadan fadhiya ee ku seegina hore u gaar waah waah Muqdisho Specialist Hospital una hasanka iyo dhagaha cudurka saameeyay bay si weyn u daweynayaan burooyinka saarayaan minka risaal bay ku furi prostate ka isuuliyaan taranka raga way saxaan surgery nuu u yahay Muqdisho way sameeynayaan ee ku seegina hore u gaar Muqdisho Specialist Hospital Muqdisho Specialist Hospital waxaa hadir kugu ah dhaqtar Cabdi Cabdi Qadir Muuse oo sameeynaya daweynta iyo qalliimada